السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحنا السعودية عشك يعني graph of a linear inequalities كا سوورة ده مركا ديالي توصن مركا حوغا عش فيديو قد حرداء بانك سوق عادان ايو افر افر equation وان سوق عادان اي قاب الله سوري واي مركا كان هدا كشاقينو واي plot the graph of minus x plus 2y is less than 6 waxa sawiraysa oo ku dhibcaynaysa graph and inequality equation ma waa inequality minus x plus 2y is less than 6 marka de calaamada less than ama ay ku jirto t greater than waxaan isticmaalaynaa dashed line baan isticmaalnaa marka region ka markan xareynayno way marka hore waxaan sameynaynaa waynu arrange gareyna wayn ka shaqeynayna marka y omega sp y equal omega sp qaabkii noocaas ayn ku dhigayna marka y omega plus p qaab y intercept form ba ka dhigayna haddana select wayn ka shaqeyn ka number ba x y qiimi ku bedelan karna marka wax sameynayna minus r x plus 2y is less than 6 marka seenu way soo saarno xagan waydan dhigayna marka saan qaabkan oo kale marka erex kan soo saarna marka bila bila si erex soo saaraya kana bila si erex si equation ka lagu shaqeynsa xagan 2 lagu saaray 2y is less than marka xaga xaraf waxaan soo horaysiin erex plus 6 marka saata waxaan sameynaynaa wali qiimihii x y lama ina soo bixin marka dhinac sax waxaan qabanaa 2 kana 2 qaybi intana 2 qaybi asla bixin kana y baa ku soo hadhay less than marka saanta way fudayna mid kasta gaar baan u qabanaa marka x marka laba loo qaybiyo waa maxay waa 4 x kana 3 soo baxaya marka qaabka kaas marka saatay raxan sanana egas way ma samayn sanana marka saddex faaliyo ma lagu faaliyo ma wufna san graph soo warna markas marka egas te 0 soo qaadano way maxay soo baxaysa haga maga 0 dhigano 0 times 4 waa 0 plus 0 waa 3 gudina marka way 3 baan qolaysa way egas marka hal u qaadano halkan hal ku bedelano waa kana hal ku bedelano tusahaan way maxay soo baxaysa way maxay soo baxaysa yani way way 4 7 7 way marka 7 way ka yaraanaysa marka hore waxaan sawireynaa equation kiban sawireynaa subhan y equal 4x plus 3 qaabkii kan soo saarayna kadibna ku marka labo point kale aanu filan kun graph ku soo warkana hadda kan saddexan soo warkana hadda tan saddex baad dooran kartaa dadan marka talabadaas is sii dhisanayna graph kan waa kan inta cartesian blank kan waa kan kam xaal ugu yiri x bika 0 tahay way maxna wansa way x bika 0 tahay halkan wayna waa maxay wayna waa 3 marka waa halkaas waa halkaas egas marka 1 tahay oo halkana wayna waa maxay wayna waa 7 halkaas marsa wayna waa 7 sanadaha soo leeyahay kartaa ma soo ku darsan karna 7 halka oo sanad wayna ma shaqo wana soo ma soo tan ka dhigana oo halkaan ma soo ku bedelana waay كان سوى y minus 4 minus 4 plus 3 y is less than minus 1 مرتا مكا minus 1 يصبح يسان مكا مكا اكس minus 1 تهي وين هو محيوة minus 1
marka graafka halkay ka gelisa sheekadaas noqonaysa halkaas noqonaysa halkaas. Marka dhibcahaas isku xirina dhibcaha inoo muuqda ka iyo ka iyo kaas laba keliya doona la isku xirib graaf, yani line kan samayn karna. Marka line kan intee ku degdegin calaamadii bay naganayna, calaamadii maxay ahayd? Calaamadii less than bad. Marka less greater than or less than dash baa la isticmaalayay. Way marka staradu waa iska siitaa points isku xirna, eeg imka saddexda baan isku xirna. Hadda laba point kaliya way kaga filan kartaa, laba point kaliya tiidisa marka way kaga filan kartaa. Hadda boqol point soo saartay, hadda hal laba point soo saartay marka isku xirina. Oh sorry, dash line buu ahaa. Ha, dash dash buu ahaa. Marka waa dash dash u samaynaa. Dhibic dhibic isku day in lasla arko. Dhibic dhibic waay, dhibic dhibicda waa taas. Marka waa dhibic, waa deshid waay. Marka marka halkaa marano, maxaa la yidhi question-kiinu dambeeyay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waay is less than 4x plus 3 is less than. Marka way ay intaa ka yar tahay, maxaa la sameynayaa? Way ka yar soo more. Marka ma kor baa la xareynaya, ma xagan baa la xareynaya, mise xagan baa la xareynaya? Xagee la xareynaya? Marka hoos baa la xareynaya. Marka way ka yar soo more, hoos baa la xareynaya. Markaas hoos baa ahe la xareynaya. Marka meesha la shir gareynaya waa maxay? Waa hoos. Intan ka hoos kala iska fahmay, kala aad loo arki maayo khadka, laakiin iska fahmaya region-kan ama gobolkan baa ahe la xareynaya. Intay yarta intay ka weynaan leedna gobolkaa sare ayay xareynaya. Marka way waxna oon kartaa intan hoos oo dhanba way waxna oon kartaa ay ku rumoobaysa equation-kani uu ku rumoobayaa. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano wax region-kan ka hoose ay way leedahay, tusaale ahaan laba pointed soo qaadano, marka point ka soo qaadano minus 3 way marka way marka su-aan aynu usoo qaa way su-aan markaynu minus 3 ka soo qaadno x was 0 maaha, waa point kan dee x was 0 wayna waa minus 3. Haddii ma ku bedelno run ma noqonaya, bal minus 3 soo qaad, hagana 0 dhig, 0 dhigno 0 ba sawsaa dee. Marka miyaana sax u noqona minus 3? Miyaanu ka yarayn 3? Maarta waa sax. Marka point kasta soo qaado harka intan hareysan point kasta doorato ay way ay laba point soo qaado x iyo y soo ahaan way ku rumoysa. Imi qadan point kasta soo ahaan ka point ka kaas waa minus 4 x y ma ka minus 4 tahay x na qaato equation ka nama dhab ku dhawow simsaamisa way iska huha way soo qaado equation ka ma y is less than 4x 4x ha 4x plus 3 ha 4x plus 3. Marka laba pointi harka xaggan harkan doorana, marka soo qaadanay x marka 2 tahay y na ay tahay minus 4 halkaas laba pointi aan ka dhiganno way talabi bant minna gasi minna way waktu chumiya. Marka way halkeedu minus 4 u dhig hagana 2 geli minus 4 awas sorry haga afr baya laf afr basar laga sorry afr afr wasted minus 4 kawad maani kusaxu noqon halka labadii pointi ku kala bedelanay
ماينس فور مي انو كيارين كوت صح مركا هادين سو قادانو بوينتي حقن كحيه شيرينج سهودينتا حاجه كده سو قادانو بر ما دعيا صراحه قاعده نسو انيكوالتي نسو سن مهم اوريكس بلس 3 هذيك سو قانكا بوينت كاسو قان سو قانكا بوينت كاسو اكس واي ماينس 2 اكس بوينت كاس اكس واي ماينس 2 وينه وينه هو 3 برغو كل بدلو انه فون كدغ ساتسفاي غرينا 3 4 ماينس 2 دي بلس 3 3 افور مكان كل فنا واي ماينس 8 سما طبعا كانت هو ماينس 5 بعدين تايم كفصر تريو وكيل ما نفهم صح ميت طبعا كباوين وين بواحد هنا سنة نقطة دي سما مركب بلاك بين بكون غني مركب ميركا لسوق هذا كبر كان كتاسني ما فهمت ما إن شاء الله خير بدر الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.